habeen wanaagsan dhigiisaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawiyeenana waxa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha ku xiyeenka dalka oo maanta ka hadlay dilalka askarta ee u geystaan dadka shacabka ah ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo xubno shabaab ah ku dilo gobolka Jubbada hoose kadib dagaalka dhacay halkaasii madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in dhawaan la qabanayo magaalada Bu'aale ee xarunta Jubbada dhexe sharaxinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo shaaciyay jadwalka doorashada maamulkaasi xilli uu socdo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adag ka yeeshay sharciga hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka iyo shil ka dhacay shirkad bixisa korontada oo ku taala bariga Ukraine oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la beeyay wanaagsan waa sabti ah soo gelisay taariikhdu waxay ku beegantahay 4 bisha 2aad sanad 2023 warkan oo dhan waxa la diyaaray Shuaib Maxamed Daahir aad baad u maasan tahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal habeen wanaagsan dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan warkii la idin dulmaray oo inta ka dhameystiran ayna ku bilaawnay Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu ka hadlay dilalka ay askarta dawladda u geystaan dadka shacabka ah Farhaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka dalka oo maanta ka hadlay xil wareejinta taliyaha booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in waayada dambe ay soo badanayeen dilalka ay askarta u geysanayeen dadka shacabka gaar ahaan wadayaasha motobajajta Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka dalka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in askarta ilaaliyaan shacabka isla markaana taliska booliska waxa uu faray in askarta ay la yimaadaan nidaam ay ku ilaaliyaan bulshada isagoo sheegay in muhiim ay tahay in la geeyo goobaha laga xoreeyay al-shabaab ciidanka booliska sida hadda mar dhaweed baan xijaar isweydiinay wax la yiri booliisku wuxuu abuurmay ama la unkay 1943 waba hay'ad ka weyn qarannimadeena hay'ad ka weyn weeye qarannimadeen laakiin qaranka Soomaalida 1946 markii labadii qaybood ay isu tageen ayaa salka loo dhigay oo aasaasay booliskaasi berigi hore wuxuu ahaa booliis centralized oo awoodiisu ay ku urursan tahay taliska guud ee hadda halkan ku yaala xilliga ay waayay waxa soo dhaafnay hadda booliska Soomaaliya sida la isku afgartay shirkii madasha waratashiga ayna ku shaqeeyaan booliska Soomaaliyeed waxa weeye booliis laba heer ah heer maamul goboleed iyo heer qaran awoodo kala duwan oo iskaabaya ay leeyihiin walaalayaal waxaanu rabnaa in taliska booliska Soomaaliyeed mudane general Sulub oo hadda hawsha culus loo igmaday inay keenan halabuurkii lagu baahin lahaa booliska dhamaanigayga Soomaaliyeed khaasatan meelaha hadda khawaarijta laga xoreeyay wuxuu soo taliyay xijaar in ilaa iyo jannaale iyo markasay aadan yabal hadda booliska ay joogan laakiin degmooyinka la xoreeynaya waxay sodomeeyay gaarayaan halkaan qorshe iyo baa loo baahan yahay aqoon durugsan in lagu hoggaamiyo waxa bariyahan dambe isoo soo tarayay askari baa toogtay bajaajla ama qof shiciba arintaas ka hortageeda iyo xakamaynteeda iyo waxyaabaha keenaya in loo kurgalo booliska Soomaaliyeed baa laga fadhiyay dhanka kale wasiir dawladda wasaaradda amniga Soomaaliya oo isna ka hadlay xil wareejinta taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in taliska cusub ee booliska ay la yimaadaan nidaam lagu sugayo amniga caasimada waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed aysan marna u aqbalin in degmada Xaradheer ee gobolka Mudug ay tahay mid xur ah isla markaana magaalada Muqdisho ay tahay mid kala xiran taliye anigoo ku xisaabtamaya aqoonta dheer aan ku leeyahay anigoo ku xisaabtamaya aqoonta iyo muddada booliska dhexdeeda ku jirtay anigoo ku xisaabtamaya qofnimadaada iyo dhalinyarada waqtiga aad ku jirtay ee dhalinyarnimada waxaan hubaa inaad ka soo dhalaali doonto xilka lagu magacaabay waxaad haysataa oo garbahaaga taagan dhammaan dawladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo u horreeya madaxweynuhu anagoo fulinayna amarka madaxweynaha jamhuuriyadda ahna hoggaamiyaha dagaalka khawaarijta mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ni farayaa
sidii uu noo faray inaad la timaadaan talo cusub haddaad tihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wixii talo hore ahaa sidii aan rabnay umay shaqayn sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaynu fikir cusub iyo talo cusub keenno anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maadaama goobta ay ku dhan yihiin dhammaan saraakiishii ama hoggaanadii ugu sarreeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan ifarayaa inaad diyaar u noqotaan waxqabad iyo isla xisaabtan dhaba xaradheere ayaa xora xamarna way kala xidhan tahay caqligu ma ogolaanayo dadka soomaaliyeedan madaxan u nahay inay naga ogolaan maayaan siyaasi darteed waxaa loo baahan yahay inaanu la nimaadno farsamo iyo tab cusub oo aanu gaar ahaan caasimadda magaalmada Muqdisho ku soo celinayno nabadgelyadeeda iyo dhammaan goobaha kale ee laga saaro khawaarijta sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn in aynu amnigeeda sugno si waxa uu dambeeyay warkii wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen dhanka Jubaland hadii aynu eegno ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka Jubaland ayaa waxa xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka hoostaga gobolka Jubada Hoose ka dib dagaal halkaas ka dhacay wariyaha Cabdimajid Abbas Aadan ayaa warkayno soo diray ciidamada dawlad goboleedka Jubaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisinkooda uu yahay deegaanka Jannaac Cabdalle ee gobolka Jubada Hoose qiyaastii 60 kilometerna dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo oo weerar ku qaaday xarumo ay ku sugnayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku jiro mid ka mid ah sargaal ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanadaasi waxaana xubnaha la dilay saraakiisha xilligan ay ku sheegeen 4 xubnood iyadoona saraakiisha ay soo bandhigeen 2 xubnood ameydkooda halka ay sheegeen labada xubnood kalena in ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo aadan iyadoona sidoo kale ay xaqiijiyeen in 3 kale oo xubnood dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkaasi ay ugu dhaawacmeen kuwaas oo ay sheegeen in ay marka qaateen xubnihii weerarka lagu qaaday oo iyagu marka qorsheynayay in ay weerar ka geystaan saldhigga ciidamada dawlad goboleedka Jubaland maalmihii dambe fariisinka u ahaa ee deegaanka Jannaac Cabdalle Maxamed Daahir Afanax oo ah afayeenka howlgallada ciidamada dawlad goboleedka Jubaland oo warbaahinta kula hadlay goobtaasi ayaa waxa uu markaa sheegay in ay howlgalka sii wadi doonaan ilaa iyo weliba inta dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay dawlad goboleedka Jubaland kaga sugan yihiin isagoona dhinaca kale fariin u diray dhalinyarada weli ka barbar dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dawlad goboleedka Jubaland maalmihii ugu dambeeyay ciidamada dawlad goboleedka Jubaland ee fariisinkooda uu yahay deegaanka Jannaac Cabdalle ayaa waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan kuwaas oo aan weli si rasmi ah u qaadin weerar marka dawlad goboleedka Jubaland ay marka ay doonayso xilligan in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay Jubaland kaga sugan yihiin waxaana mararka qaar ay fuliyaan howlgallo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga hortagayo inay weerar ka geystaan xarumaha ay ciidamada Jubaland kaga sugan yihiin deegaanka Cabdulmajid Abbas Aadan Fantastic KNN Kismaayo musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay jadwalka doorashada maamulkaasi xilli uu socdo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Cilmi Salaad Tayno Fafahiyo mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war saxaafadeed ay ku sheegayaan inay qaban doonaan doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed xilli magaaladaasi maalmihii la soo dhaafay uu ka socday shir u dhexeeyay xubnaha mucaaradka iyo madaxda Koonfur Galbeed qoraal 4 beej ka kooban ayay ku sheegeen in dhowr iyo 4 cishe kadib ay u gudugeli doonaan qabashada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyada oo laga cabsi qabo in warqadan ay laf dhuun gasho ku noqoto wadahadalada socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay wadahadalka u dhaxeeya mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxda maamulkaas ayaa shalay mar kale waxa uu ku laabtay magaalada Beedhabo isaga oo la filayo inuu soo xiro shirka u dhaxeeya iyo waxyaabaha ay ku heshiyeen labada dhinac inta uu shirka socday waxaa galabta mar qor laga warhelay warqadan ay ku saxiinayeen xubnaha mucaaradka taas oo lagu shaacinayo jadwalka doorashada ee madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed warqadan ayaan la ogeyn waxa ay ka bedeli karto shirka soconayay ee natiijada wanaagsan laga qabay inay ka soo baxaan maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti ku bixiyay sidii lagu soo afjar lahaa muranka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo weliba hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed
qalalaasa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beedhabo ee gobolka Bay 23kii bishii December kadib markii hal sano oo siyaasada uu muddo-xiriirkiisu uu ku darsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Raftagareen kaas oo uu ku ekaa xukunkiisa 4 sano 19kii December sanadkii hore wixii markaas ka dambeeyay Beedhabo waxa ka dhacay dagaal gacan ka hadla waxaana ku dhintay dad shacab ah ee dhinacyada dagaalamay halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen aad ayuu maadsan yahay wariyaheena Cali Cilmi Salaad markan hadda Jubaland ku laabanana madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe ayaa sheegay in dhawaan la qabanayo magaalada Buule ee xarunta gobolka Jubada dhexe Cabdi Majid Abbas aadan markala ay noo faahfaahiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo ka hadlaya howlgalka guud ee ka bilowday deegaanada dowlad goboleedka Jubaland kaas oo dagaalamayaasha Al Shabaab looga saarayo guud ahaan deegaanada ay xilligan ka haystaan Jubaland madaxweyne Axmed Madobe ayaa ka hadlay howlgalkaasi in uu yahay mid ka go'an dowlad goboleedka Jubaland in dagaalamayaasha Al Shabaab looga saaro deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin waxaana uu sheegay in marka ujeedka ugu weyn uu yahay in ilaa iyo waliba degmada Buule oo ah caasimadda dowlad goboleedka Jubaland inta gacanta looga dhigayo howlgalkaasi uu sii socon doono isaga oo markaasi soo hadal qaaday dhibaatooyinka xilligan dagaalamayaasha Al Shabaab uu sheegay ay u geysanayaan shacabka deegaanada ay maamulaan ciidanka boolisku iyaga u dhaxeeya maanta waxaan u diyaar garoobaynaa walaalahan dagaalkan aan qaadnay in meeshii la xoreeyay shacabka laga xoreeyo ama khawaarijta laga saaro loo diyaariyo ciidan booliska oo dadka gacanta ku qabta oo dadka iyo maamulkooda gahaya oo shacabka iyo xukuumadda u dhaxeeya oo ciidamada amniga ama xoogga dalka aan noqdeen ama kuwa daraawishta aan noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay meesha ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka booliska waan rajaynayo laba xaalada atamis tababarka ay siiyaan ciidankaas waxaan codsanaynaa qalabka lagu tababaray iyo tababarkoodu wuxuu ahaa in loo dhammaystiro oo karabsada ay kaga hortegayaan iyo kan kale iyo kulligood waxa qalab ay u baahan yihiin as atamis in loo helo qalabkaas ciidankaas wixii huba iyo qalabka kale ciidan ee hubku uu ka mid yahay dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa laakiin as atamis booliis ama amison booliis whatever la yidhaahdo waxaan uga baahanahay waxa booliska la jira ciidankaas ee lagu tababarayo inay overgareeyaan oo la siiyo shaqada ay leeyihiin maayo maanta maalin uga baahi badan aan ma jiro waxaad ogtihiin hadda deegaano badan oo ama daraawishay joogtay ama xoogga dalku uu joogay inaan ka banaynay waxa loo banaynaya deegaanadana waa booliska deegaamada degmooyinka la idinka keenay ciidamada jooga kulli waa laga soo qaadayaa howlgal bay gelayaan waxa shaqada qabanaya waa booliska hadalka madaxweyne Axmed Madobe ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xilligan dowlad goboleedka Jubaland ay wado abaabul dagaal oo ka dhanahay dagaalamayaasha Al Shabaab iyadoona xilligan shabaabkii ugu badnaa ay ku sugan yihiin gobolada Jubooyinka Cabdul Majid Abbas Adan Fantastic KNN Kismaayo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag waxay ka yeesheen sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno dhameystiro xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa kalfadhigiisa labaad kulankiisa 15aad kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa ajendihiisu waxa uu ahaa dhammaystirka ka doodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka ee aadda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo ka doodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka korontada iyo qaybinta warbixinta kalfadhiga koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad xildhibaanada golaha shacabka ayaa intaasi kadib dood ka yeeshay dhammaystirka akhrinta labaad hindisa sharciyeedka ee aadda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyay in hay'adda nisa qofka laga dhigayo inuusan baasaboor ajaanib ah uusan wadan halka xildhibaanada qaarna ay tilmaameen in sharciga cusub ee nisa ay ku jiraan qodobba cadaadis ku ah qodobba cadaadis keeni kara gudoomiyaxan malaynaynaa haa dadku iskugu horqoray maalintii hore doodii aan ka hadlaba inteeda badan waa laga hadlay waan maskaxdayda way ka baxday hadda marka waa ka xumay inaad hadda yeeshay haddii aan sharcigii maaragtay hay-adda lagu dhisay sirdoonka qaranka aan doodayda ku kordhisto waxaan ku raacsanay dood hore uu soo jeediyay xildhibaan macalimu oo ahaa
ما أجسمها جود إيه هيدا أما كليها جود إيه هيدا إنه نقدر قطان هيسن بس كان لبا ما يقول بكون ده ما يصير خاصة ما يني سأصير تكرر يدنا تكرر أنا قمر إنه كم برمي سوى سمينه قف كاس إنه شرع جل كبر له إنه نقدر قص ماري بحلا أو هيسا تصور قص ماري أو كليه إنت هسنا كده سنا ها وكم هنا دمارة تي قربنا هذه ده دماغي لما تمشي xildhibaanadii maalinta weeyta ka dooray isniintii golaha ka dooray sida la socoteen mudan ayaare codkooda wuxuu u badnaa in wax la saxo ma jiro hal xildhibaan uu diiday ama yiri sharci ha la celiyo ma jiro laakiin dhammaantood waxay u badnaayeen in wax la saxo especially qodobka 27-aad xasaanada tilmaamay dhammaan sidaa la socoteen marka waxaan filayaa guddigu waa dhegaysteen xafayntana way qortay sambalna way u tahay haddaad arko dad meel fadhiya inta hawasho sambal ayaa laga qaataa marka taas ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo maanta shir guddoominaya kulanka golaha shacabka cabdullaahi cumar abshiru ayaa guddiga amniga faray inay soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka ee aadanisa waxaan ku wargelinayaa inaad soo diyaarisiin akhrinta saddexaad ee sharciyeedka hay-adda nabadgelyada iyo sidaanta qaranka aadna ku soo dartaan talooyinkii iyo afkaarihii ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha si buuxda fiirisaan hadalqoraalada ay sameeyeen xogeynta kuwa idinka aad samayseen recordinka ku jira cadaladaha dhammaan inaad ku soo dartaan wixii cinwaanada fikrada ay soo jeediyeen iyo talooyin kadibna aqrin saddexaad aad golaha soo diyaarsaan aa idinku wargelinaya sida u dhaqsiyaa badan waqti dheera aysitiin oo beri axada inaad ku qaadataan arrintaas aad aad umaadsan tihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaana ugu dambeyntii ka dooday akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka korontada taasoo ka mid ah ajendayaashii maanta ee kulanka golaha shacabka ugu dambeyntiina shil ka dhacay xarun bixisa korontada oo ay hore u waxyeeleeyeen duqeymaha ruushka ayaa sababtay in nus milyan qoys ay wajahaan koronto la'aan magaalada Odessa ee koonfurta dalka Ukraine gudoomiyaha gobolka Odessa Maxim Marshenko ayaa ku tilmaamay shilkan inuu ahaa mid halis ah isagoo intaas ku daray in wasiirka tamarta iyo madaxda shirkadaha korontada ay dawladdu maamusho loo diraya magaalada Odessa tirakoon runta dhalinyaal ah ayaa la geyn doonaa gobolka Odessa 24 saac ee soo socda ayuu yiri waxaan filaynaa in dabdhalayaashii ugu horeeyay ay yimaadaan caawa ayuu hadalkiisa raaciyay gudoomiyaha gobolka Odessa Maxim Marshenko gudaan warkii habeenad kulmiye ka dhageysanayseen waa nageynta wadna ku mahadsantihiin dhageysiga ila jaanqaadka warkeena warkaan kiisa xigeenta ku kulmi doono nabad iyo warsan